assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Graa TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yasiin Haaji Daahir oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland lana kulmay madaxweyne Dani maxay ka wada hadleen wararka Graa TV aad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka cabsii qaba awoodda ciidanka dawladda Soomaaliya ee danab oo ku sii xoogaysanaya magaalada Kismaayo xisbiga wadani ee Soomaaliland oo ku eedeeyay xukuumadda madaxweyne Biixi inay xiriir hoose la leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo madaxweynaha Galmudug iyo Qeyre oo heshiis la galay baarlamaanka Galmudug xubno ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo dhowaan xasaanada laga qaaday oo maxkamad la soo taagayo iyo amiirka guud ee dalka Kuwait oo magacaabay ra'iisul wasaare cusub qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Graa TV oo diyaar garoob ayaa goor maystaran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Graa TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aad kugu sheegayba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yasiin Haaji Daahir ayaa safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland safarka Fahad Yasiin ee Garoowe oo aan horey loo sii shaacin ayaa la xiriiray muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya wuxuuna durbo kulan aanay warbaahintu xogo dheer ah ka helin la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hase yeeshee xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland oo ka agdhow madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa Graa TV u sheegay in kulanka Fahad Yasiin iyo madaxweyne Dani uu la xiriiray ismariwaaga u dhaxeeya filo Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee ku aadan arrinka doorashada maadaama Puntland ay ku adkaysanayso inaanay soo magacaabi doonin gudiga doorashada ee heer dowlad goboleed tan iyo inta laga xalinayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Fahad Yasiin uu waday lacag ay dawladda Qatar ugu talagashay ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo taasi oo laga yaabo inay wax ka bedesho mowqifka Puntland ee ku aadan arrinka doorashada una weeciso madaxweyne Dani dhinaca saaxiibada u ololaynaya dib u soo laabashada madaxweyne farmaajo Fahad Yasiin oo iminka isku haya laba xil oo ah taliyaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo ayaa juhd xoogan ugu jira sidii uu mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne uga noqon lahaa Soomaaliya wuxuu booqday dhowr dal iyo deegaano kala gedisan oo gudaha Soomaaliya ka tirsan isaga oo aanay safaradiisa warbaahintu ka warqabin maadaama tan iyo markii loo magacaabay Fahad Yasiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo intii uu ka tirsanaa agaasinka madaxtooyada Soomaaliyaba aanay warbaahintu heli jirin muuqaaladiisa ama sawiradiisa oo u badanaaba ka dhunta warbaahinta arrinkaasi oo aan loogeyn waxa uu salka ku hayo hase yeeshee Fahad Yasiin intii uu booqashada ku joogay Garoowe waxa uu kulan xasaasi la yeeshay madaxda maamulka Puntland siiba madaxweyne Dani oo lagu xaglinayo dhinaca dawladda isutaga Imaaraadka Carabta madaxweynaha maamulka Puntland oo mowqif adag ka taagan doorashooyinka Soomaaliya una xaglinaya mucaaradka dawladda ka soo horjeeda oo la aaminsan yahay inay intooda badan ku xiran yihiin dawladda isutaga Imaaraadka Carabta diidan yihiinna danaha dawladda Qatar ee iminka taageeraysa xukuumadda nabad iyo nolol waxa uu doonayaa in doorashadu ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay oo aan loogu danaynayn kaliya madaxweynaha iminka talada haya mar kalena kursiga u hanqaltaagaya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo aan la sheegin natiijo muuqata oo ka soo baxday safarka Fahad Yasiin ee Garoowe haddana waxa ay wararku tibaaxayaan in Saciid Cabdullaahi Dani laga yaabo in saacadaha soo socda ay mowqifyadiisa wax iska bedelaan oo uu magacaabo gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed maadaama uu weli ku dhagan yahay una aaminsan yahay in dhammaan la kala diri doono gudiyada doorashada kadib markii ay diideen musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya kuwaasi oo shirar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib magacaabay gudi doorasho oo iyaga u gaara wuxuu fahadoonayaa in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay magacaabaan gudiyada doorashada si mucaaradka ay weheelaan ugu dhacdo isla markaana ay u waayaan qiil ay doorashada ku qashqashaali karaan madaxtooyada Soomaaliya ayaa aaminsan haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland ay garab u sii ahaadaan mucaaradka intaas ay fashilin doonto
hanaanka doorashooyinka Soomaaliya balse hadii Dani iyo Axmed Madobe ay ku dhiraadaan magacaabista gudiyada doorashada heer dowlad goboleed waxay noqon doontaa in beesha caalamku ay taageedo dhaqan gelinta heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee dhexmaray madaxda dawladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka oo dhigayay in gudiyada doorashada ay dhamaan dhinacyadu si degdeg ah ku soo dhisaan lana gudagalo hanaanka doorashada jadwalkaasi oo iminka u muuqda mid fashilmay maadaama 10ka bishan oo ku beegan qamista soo socota ay ahayd in la soo gabagabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa 27 Disembarna lagu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya balse wali ma muuqato wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay iyo jadwal doorasho oo dhaqangelintiisa lagu hawlan yahay gudiga mucaaradku ay magacaabeen ee loogu yeeray gudiga badbaadada doorashooyinka ayaa isna bilaabay iminka hanaan doorasho oo ka bedelan kan dawladdu ay diyaarinayso balse madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisu waxay isku dayayaan in la kala gado dhinacyada ka soo horjeeda dawladda si markaasi loo dhaqangeliyo jadwalka doorashooyinka Soomaaliya xilli magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyay ay dawladda Soomaaliya ku daabulaysay guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab oo qaarkood tababaro loogu soo xiray xerada Balidoogle ayaa arintaasi waxa ay walwal iyo walaac xor leh ku abuurtay maamul goboleedka Jubaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Dhowr diyaaradood ayaa ka degay magaalada Kismaayo kuwaasi oo sida cutubyo ka tirsan ciidanka danab waxaana durbo ay ciidamadaasi isku ballaariyeen saldhigyada ciidamada dowladda ee gudaha magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda ku yaala. Ujeedada ugu weyn inkastoo lagu sheegay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo ka qabsashada deegaanada ku xeeran Kismaayo iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose haddana qorshaha ay wadato Filla Soomaaliya ayaa la sheegay inuu arrinkaasi ka qoto dheer yahay oo ujeedada laga leeyahay ciidamada lagu daabulay magaalada Kismaayo ay tahay inay awood ku maquuniyaan doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee ka dhacaysa Kismaayo oo uu ku xoogan yahay maamulka Jubaland ee uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland oo si weyn u diidan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay wado madaxtooyada Muqdisho. Waxaa kale oo uu Axmed Madobe aaminsan yahay in ciidankan la doonayo in maamulkiisa lagu faramaroojiyo kadib marka ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jadhay Kenya kuna tilmaantay maamulka Jubaland mid ka amar qaata dowladda Kenya oo aan ku xirnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidanka lagu daabulay Kismaayo uu yimid xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in Jubaland ay dowladdu kala laaban doonto aqoonsi ku meel gaar ah oo ay dhawaan siisay kana shaqeynayso dhismaha maamul goboleed cusub oo laga yegleelayo deegaanada dowlad goboleedka Jubaland. Waxaa hadalkaasi markii ugu horeysay shaaciyay xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya Siiba hoggaamiyaha ugu tunka weyn mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir ay isugu imaan lahaayeen golaha wasiiradu uu baaqday ay damacsanayd inay soo saadho go'aan degdeg ah oo Jubaland loogu aqoonsanayo maamul ku xiran dal shisheeye oo ah Kenya isla markaana aysan suurtagal ahayn in halka ay doorasho ka dhacdo taasi oo qasbaysa in doorashada xubnaha labada aqal ee deegaanada Jubaland lagu qabto gobolka Gedo oo dawladdu ay gacanta ku hayso. Durba waxaa magaalada Kismaayo ka bilaabmay shaki weyn oo soo wajahay Axmed Madobe iyo xubnaha ka agdhow waxayna iminka ka fakarayaan xakamaynta awoodda ciidamada danab ee soo gaaray Kismaayo. Ciidanka ayaa la sheegay in maamulka Jubaland qaasatan ciidanka daraawiishta maamulkaasi ay ka hor istaageen inay fariisimo ka samaystaan gudaha magaalada iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu amar ku bixiyay in ciidamada danab aanay degi karin gudaha magaalada Kismaayo ugu yaraanna loo baahan yahay inay degaan xeryaha ka baxsan magaalada ee ku yaala duleedka Kismaayo halkaasi oo loogu talagalay in ay fariisin ka dhigtaan si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya qaybtooda ka hawlgasha deegaanada Jubaland waxay dalbadeen in ciidanka dawladda ee ka degay Kismaayo ay ka qayb qaataan xasiloonida magaalada isla markaana ay ku dhafmaan ciidamada maamulka Jubaland. Talaabadaasi oo uu gaashaanka u daruuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe isku dhaf lagu sameeyay ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Jubaland waxa uu Axmed Madobe u arkayaa qorshe cusub oo ay soo degtay Filla Soomaaliya oo la doonayo in lagu majaxaabiyo maamulkiisa ugu dambeyntiina la fuliyo isku dayo horay u fashilmay oo maamulkiisa lagu afgambinayo.
waxa uu amar ku siiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska maamulka Jubaland in ay gacan bir ku qabtaan amniga magaalada Kismaayo lagana ilaaliyo in amniga magaaladaasi ay wax door ku yeeshaan ciidamada dowlad Soomaaliya ee dhawaanahan halka lagu daabulayay kala shakiga dowlada dhexe iyo maamulka Jubaland wuxuu sii kordhinayaa xiisada u dhaxaysa labada dhinac xilli Axmed Madobe iyo maamulkiisu ay dalbanayaan in loo soo gacan galiyo gobolka Gedo si ay uga qayb galaan doorashada halkaasi oo ay kol hore awood kula wareegeen ciidamada dawladda ee isugu jira danab haramcad gorgor kadib markii uu khilaaf xoogan ka dhex qaraxay Jubaland iyo dawladda dhexe oo isku qoomay doorashadii sanadkii hore oo Axmed Madobe markii saddexaad ku soo baxay ee ka dhacday Kismaayo. Xisbiga wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyay xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay xiriir hoose la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani Barqad Jaamac Batuun oo ka qayb galayay barnaamij dood wadaaga oo uu sidoo kale marti ku ahaa afayeenka xisbiga hay'adda Somaliland ee kulmiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro xiriir weyn oo u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Barqad Jaamac Batuun ayaa sheegay in shacabka reer Somaliland wax weyn laga qarinayo oo xukuumadda madaxweyne Biixi aysan marnaba daacad ka ahayn dadaalada ictiraaf raadinta ee lagu dalbanayo in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Barqad ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer xubno saameyn ku leh deegaanada Soomaaliland ay xilal ka qabteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena caafis loo fidiyay xubno ka soo mid noqday baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xilal sarsare sida ra'iisul wasaare ku xigeen ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayuu sheegay afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani inay muujinayaan isku milan ka dhexeeya dowladda dhexe iyo xukuumadda Soomaaliland oo uu sheegay in shacabka ay ku qaldayso in ay cadow u aqoonsan tahay dowladda federaalka balse markasta ay si hoose u xiriiraan xubnaha labada dhinac sida wasiirada iyo madaxweynaha oo xiriir joogto ah la leh mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayuu sidoo kale ku eedeeyay afayeenka xisbiga wadani inuu ka gaabiyay dadaalladii loogu jiray in lagu sii ambaqaado wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland si ugu dambayntii looga dhabeeyo riyada ay leeyihiin shacbiga Soomaaliland ee ah inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Afayeenku wuxuu ku nuuxnuuxsaday in mas-uuliyiinta Soomaaliland ee uu madaxweyne Biixi ugu sarreeyo aanay daacad ka ahayn wadahadallada oo ay hor istaageen qabsoomidda wejigii labaad ee wadahadalkii la rajaynayay inuu dib kaga bilowdo waddanka Djibouti halkaasi oo lagu martigeliyay wejiga koowaad ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Afayeenka ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay si cad u diiday in dib wadahadalada loo ambaqaado si ay u kala baxaan labada dhinac, dadka reer Soomaalilandna ay u helaan ictiraaf. Xisbiga mucaaradka ee wadani ee uu hoggaamiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Cirro ayuu afayeenka xisbigaasi Barqad Jaamac Batuun wuxuu sheegay inuu yahay kan kaliya ee soo dhicin kara juhdiga ay shacabiga Soomaaliland bixinayaan ee lagu raadinayo in Soomaaliland ay noqoto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Beesha caalamka ayuu sheegay iminka inay Soomaaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaana ay hanaankaasi ku qanacsan tahay xukuumadda iminka haysa talada Soomaaliland. Wuxuu sheegay xukuumaddu sidoo kale in ay qaadato qoondada ay beesha caalamku soo gaarsiiso ee Soomaaliland loogu talagalay, maadaama iminka ay Soomaaliland u diwaan gashan tahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka oo aan loo aqoonsanayn dal madax bannaan. Wuxuuna ku tilmaamay arrinkaasi mid hagardaamo ku ah shacbiga Soomaaliland, isla markaana dhabar jebinaya dadaalkii ay ku jireen ee ahaa inay noqdaan dal madax bannaan. Ugu dambeynta afayeenka ayaa ku baaqay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay wax ka bedasho siyaasadaha qallafsan ee ay kula dhaqmayso shacbigeeda iyo jahwareerka ay ka qaaday siyaasadda arrimaha dibadda oo uu sheegay inay ku fashilantay xukuumadda Soomaaliland. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqoor iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre, waxaana ay taasi keentay
in qayre uu iminka xudxudasho ku bilaabo xubnaha baarlamaanka galmudug oo uu soo xulitaankooda door weyn ku lahaa si aanay u qaban doorasho aan lagu wada qanacsanayn. Xile ku dhow Xasan Cali Qayre ayaa inoo sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka galmudug ay ku heshiiyeen in galmudug aanay ka qabsoomin doorashada aqalka sare ilaa laga heshiinayo muranka ka taagan hannaanka doorashooyinka Soomaaliya ee mucaaradka dawladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay isku maandhaafsan yihiin. Sida aanu xogta ku helay xildhibaanada galmudug ayaa Qayre u sheegay inaysan dooran doonin golaha aqalka sare ilaa la isku raacayo doorasho loo wada dhan yahay oo mucaaradka maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ay heshiis ku wada yihiin. Waxay taa meesha ka saaraysaa in galmudug ay ka bilaabato doorashada kuraasta aqalka sare oo beesha caalamku ay ka dalbatay gudoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada inay gudagalaan si loo dhaqaajiyo hannaanka la isku mari la'yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Talaabada uu Qayre qaaday ee uu baarlamaanka galmudug kaga codsaday in aanay qaban doorasho aan la isku raacsanayn ayaa la sheegay inay timid kadib markuu Ismaan Dhaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor oo uu soo saaray tankiisii Qayre door weyn ku lahaa. Qayre ayaa la sheegay inuu ka waayay madaxweynaha galmudug dana siyaasadeed oo kaga xayirnaa galmudug sida inuu ku gacan siiyo soo saaritaanka xubno taageersan Xasan Cali Qayre oo laga soo doortay deegaanada galmudug. Qoorqoor oo lagu xaglinaya dhinaca madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuusan iminka u jilicsanayn mucaaradka oo uu xitaa doonayo in uu hakiyo wadahadallo uu ka dhex waday iyaga iyo dowladda dhexe kadib markii ay fila Soomaaliya dhibsatay dadaalada Qoorqoor. Waxaa iminka muuqataa in mucaaradku ay dhankooda bilaabeen inay iska hor keenaan baarlamaanka galmudug iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor, talaabadaasi oo caqabad ku noqon doonta maamul goboleedka galmudug. Saacadii la soo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay in deegaanada galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga bilaabi doono doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, Xasan Cali Qayre ayaa si cad u hor istaagay in doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacdo deegaanada galmudug kadib markii uu heshiis rasmi ah la galay xubnaha baarlamaanka maamulkaasi oo ka aqbalay in aanay gudagelin doorashada aqalka sare. Waxay sidoo kale warbaahintu ogaatay inay adkaan doonto in doorasho ay ka dhacdo Hirshabeelle sababtuna ay tahay in dowladda laga diidan yahay beledweyne islamarkaana Cali Guudlaawo uusan ku dhiiran karin talaabo aysan raalli ka ahayn Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo iyagu u sacabatumaya inay saameyn ku yeeshaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubno horey uga tirsanaa baarlamaanka Puntland oo dhowaan xasaanada laga qaaday ayaa iminka la rajaynaya in maxkamad la soo taago. Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inay dhowaan bilaabi doonto dhageysiga kiis la xiriira xildhibaanadii xubnaha golaha wakiilada Puntland ay xasaanada ka qaadeen. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamadda sare ay bilaabi doonto dhageysiga kiiska la xiriira sax ahaanshaha xilka xayuubinta lagu sameeyay 8 mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ay bilaabi doonto 10 December oo ku beegan Qamiista soo aadan. Waxayna maxkamaddu dhageysan doontaa dambiyo culus oo lagu soo oogay xubnahan baarlamaanka laga saaray ee xasaanada laga qaaday. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday qaarkood oo warbaahinta la hadlay dhowaan ayaa waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu ahaa sharci darro, isla markaana lagu difaacayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ay mooshin ka wadeen. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa kiiska dacwadda ah ee ay gudbiyeen la dhageysan doonaa, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Cabdi Jamaal Cismaan, Maxamed Saleebaan, Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac, Muuse Siciid Xasan Maxamuud, Maxamed Barre, Cabdicasiis Siciid Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Caalin. Waxa ay xubnahan dhammaantood ka soo horjeedeen gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo ay eedeymo kala gedisan u jeediyeen, waxaana kulankii ay rajaynayeen in ay mooshin kaga keenaan gudoomiyaha looga qaaday xasaanada laftooda. Ismaan Dhaafka ayaa yimid kadib markii xubnahan lagu eedeeyay in ay qas ka dhex abuureen gudaha baarlamaanka Puntland, waxaana sidoo kale iminka ay dacwad culusi ka taalaa oo ay wajahayaan maxkamadda sare ee Puntland oo la rajaynayo in kahorinta aanay hortagin loo gudbiyo dacwadda xildhibaanadan lagu soo oogay.
أميركا دالكا كويت شيخ نواف الأحمد الصبح أي دب وقومك عاوي شيخ صبح القاليد الصبح رئيس الوزراء دالكا سي كدب دورشادي بارلمانكا أكد عدى دالكا سي ووجه يدقال حمي تي وقدرناي توبانان سنو شيخ نواف يوي ديستي شيخ صبح إنو صومك عاوي حمنا قلاء وزيرة عصوب سلوان سحيو ورباحين تدولة دا عيانا سلاسي شاعسي inkastoo amirku u leeyahay go'aanka ugu dambeeya ee arrimaha gobolka hadana ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhaqan ahaan gacan ka geystaa socodsiinta xiriirka inta badan kacsan ee u dhaxeeya dawladda iyo baarlamaanka halkaas oo musharaxiinta mucaaradku ay guulo ka gaareen codayntii sharci dejinta ee sabtidii sheekh sabah oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda tan iyo sanadkii 2012kii ka hor intaan loo magacaabin jagada ra'iisul wasaaraha dhamaadkii 2019kii wuxuu wajahayaa hawsha degdega ah ee looga guuleysanayo jahwareerka sharci dejinta oo u ogolaan doona Kuwait inay ka faa'iideysato suuqyada deynta caalamiga ah si ay u joojiso dhaqaale xumida dalkaasi ka jirta safafka isdaba jooga ah iyo ismariwaaga u dhaxeeya golaha wasiirada iyo boqortooyada gobolka qaliijka ugu daada weyn uguna cadcad ayaa horseeday isku shaandheyn xukuumadeed oo si isdaba jooga iyo kala diristii baarlamaanka taasi oo caqabad ku noqotay maalgashigii iyo dib u habayntii dhaqaale iyo tii maaliyadeed ee dalka Kuwait waxa intaa ku dhawn wararkii ugu dambeeyay ee aad ka daawanayseen Grad TV.